laba dhinac ay kala noqotay magaalada way kala goday saameynta ugu weyn hadda aan shiri karna waxa waaye magaaladii laba way kala goday sababtoo ah buundada bulburta ayaa magaalada qaybinaysa quraxsan iyo bari u qaybinaysa iyadiina waa aragtaanoo iyadoo horeyna cadowgii u dhaawacay haddana biyihii fatahaada ku yimiday bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaam cala rasuulillahi wabacd marka hore warbaahinta qaranka waa mahadsan tihiin marka xiga su-aashii weydiisay haddaan ka jawaabo wabiga shabeelle waxaa ogtihiin inuu dhex maro degmada buliburte marka wabigii ayaa ku fatahay xaafadihii u dhowaa wabiga sidaas darteeda waxaa jira in xaafadihii laga barakaco marka saameyn aada u weyn oo ku reebay xaafadihii iyo dadkii deganaada waya marka goormee ayuu ku fataa gudoomiye wabiga xaafadaha magaalada buula bardi wallaahi horta wabiga wuxuu soo maraa magaalada balweyne oo isbuucyadii lasoo dhaafay oo fatahaadu ka jirtay annagana wayna soo gaartay oo wabiguna ama degmada wuu maraa marka muddo adiga laba isbuuc ku dhawaad fatahaadu way jirtaa degmada buluurta waya marka buula burde saameynta uu ku yeeshay aad nala wadaagi karta maxay tahay wallaahi saameyn aada u baaxad weyn ayuu ku reebay sida hadda kuu sheegayba xaafadihii u dhowaa webiga oo ku deganaa aadaa looga barakacay biyuhuna baaxad weynay jaraan waana biyo runtii aada u miisaan culus marka saameynta lama soo koobi karo waxaa ka mid a saameynta uu reebay beerihii la abuurtay ee dadka reer bulburta ay abuurteen matooradiiaa lagala baxay totali way go-aanoo iisheeg khasaare maal iyo hantidii guryihii iyo beerihii wixii oo dhan saameynta way gaartay waa garta marka xaafadahaasaa sheegtay in webiga aada uu u saameeyey dadkii deganaa halkee ayay tageen ka maamul ahaanse maxaad ku caawiseen dadkaas maadaama aada sheegtay in matooradii ay biyuhu ka saameeyeen oo dhankii beeraha iyo xaafadihiiba ay saameyn xoogle ku yeesheen wallaahi musiibadaana horta musiibo qaran waaye musiibo aada u baaxad weyn waxayna u baahan tahay gurmad qaran ay u baahan tahay marka intaasaan kusoo koobi lahaa waa taa marka hadda magaalada waa sidee maadaama saameyntaas uu webigii ku yeeshay dadkii magaaladana beerahoodii ay aada u saameysay fatahaadii webiga magaalada laba dhinac ay kala noqotay magaalada way kala goday saameynta ugu weyno hadda aan shiri karna waxa waaye magaaladii laba way kala goday sababtoo ah buundada bulburta ayaa magaalada qaybinaysa quraxsan iyo bari u qaybinaysa iyadiina waa aragtaanoo iyadoo horeyna cadowgii u dhaawacay haddana biyihii fatahaadaa ku yimiday markaa rabno in bari loo gudbo doomana lagu gudbaa oo sawiradeediiyo muuqaaladeedana waa aragteen marka saameyntaas oo ah in magaaladiiba ee laba gibi ay kala noqoto ayay sababtay sidoo kalena sidaa kuu sheegay deerihii iyo wixii oo dhan way go-een xaafadihii waa laga barakacay kolley meelaha ka fogfog magaalada ayayna dadkii maceen badeen iyagoona hoy haysan waxay cunada ku karsadaan ay haysan wax walba oo ay haysteen guryihii uga soo dhex tageen ilmahooda qoorta kusoo qaateen sidaas darteeda musiibo qaran aa buluurta ka jirto waxayna u baahan tahay gurmad qaran oo dowladeedka shabeelle iyo dowladda federaalkaaba inay iska kaashadaan loo baahan yahay marka sidaas ayuu u jira waya marka gudoomiye ka maamul ahaan idinka maxaad ku caawiseen dadkaas aada sheegtay in magaaladii ay ka barakaceen oo banaankii magaalada ay tageen hooyna aysan ku haysan alaabahoodii dhanna ay halkaas uga tageen oo caruurtoodii una ay ka badbaadsadeen wallaahi ka maamul ahaan annaga intaan awoodno kama daba dhigan oo dadaal kasta iyo joodi kasta aan bixi karno waa bixinay dadka waxaa la wadaagnaa oo inaan annagu aanan iisheeg meelaha ay joogaan aan la joogno wixii aan karaankeenna u qaban karnana aan gaarsiino wixii kale naga tan weynna aan
dadka kolay hay-adaha iyo aan ii sheeg aan u sheegno musiibooyinka meesha ka jiro, ayagana indhahooday kusoo arkeen. Intaasaan annagu aan samayn kamaan bulahaan. Waa garta marka magaalada hadda marka laga soo tago, horey fatahaada webiga muu saameyn jirtay, maadaama buundada aad sheegtay in khawaarijta ay dhaawac culus u geysteen, haddana ay baaba'day oo doomo la isugu gudbayay magaaladiina laba dhinac ay kala noqotay. Way jiri jirtay magaalada fatahaad, way jiri jirtay, laakiin sidaan uma baaxad weynin. Fatahaad noocaan oo kaleetoo weli degmada sooma marin. Marka kan ah midaan hadda aan joognaa tii ugu cusleed, waana dareemi kartaa oo xaafadaha wadajir wadajir indhacaal bagaabayso iyo xaajibuuba afarta xaafadood oo weliba ku degan buwaa laga barka. Waa taa marka ugu dambeyn, maxaad fariin la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo si guud dowladda Soomaaliya? Walaahi ii sheeg, waxaa la wadaagi lahaa magaaladan Bulbarka in musiibadaas oo ku jirto, biyahanna waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka hore waxaa weydiisanaynaa inuu culayskan naga dul qaado. Ii sheeg, marka kalena waxaa rabnaa in dowladda federaalka iyo dowladda kuwa shabeellada inay degmadan ilgaar ay ku fiiriyaan xaalad culusaa ka jirto. Intaas ayaan dhihi lahaa.